Soomaali waan iska ilaalinaa markaan Soomaali imaado marmar kaftan aan ku hadlaa marka kaftanki waa dhibaatooyin badan ii keenay. Markaa maanta waxaan nahay af Soomaaliga bal iska ilaali, laakiin waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo Mustaf iyo wasiirada meesha joogaan inaan ku faraxsannahay inay ganacsatada ama private sector-ga ay isku imaan karaan oo deked noocan dhisi karaan. Hadda weli laguma arkin East and the Horn of Africa. Marka waxay noqonaysaa case study. Waxaan rabaa ragga iyo haweenka dekedan dhiseen in loo duceeyo, la garab istaago dowladda Puntland iyo dowladda sare ee Soomaaliya ay garab u noqoto oo ay Soomaalidana dhaqaalaheeda kor u qaadaan. Waqti badan waxaan ku bixinaa siyaasiga, waqti badan waxaan ku bixinaa meelaha fadla ku dirirka, waqti badan waxaan ku bixinaa social media, walaakiin waa iska fiican yahay xalo inuu noqdo positive criticism. Waqti badan waxaan ku bixinaa arrimaha qabiilada iyo insecurity-ga. Waxaan rabaa inaan waqti badan ku bixino sidii dhaqaalaha ummadda Soomaalida meelay joogaanbo kor loogu soo qaadi lahaa, ama Itoobiya ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama ha joogaan Soomaaliya, ama Jibuuti ha joogaan, ama ha joogaan qurbaha. Waxaan rabaa in la iskaashado oo dhaqaalaha ummadda kor loo soo qaado. Dhaqaalaha ayaa lama huraan ah. Waxa kale waxa dad waxba talaayo, dhaqaalaha marka la dhiso zakada badanaysa, masaakiinta ayaa la quudinayaa, masjidka iyo madaaris iyo diinta ayaa dhaqaalaha lagu dhisay ayaa la helayaa. Marka waa in gacmaha la isqabsado, dowladaha lala shaqeeyo. Weliba dadka hadda imaqlaya waxaan dhihi lahaa madaxweyne Xasan in garab loo noqdo, lala shaqeeyo, madaxweyne Deni garab loo noqdo, madaxweyne Cabdicasiis dowladda, madaxweyne Mustaf. Haddaba ani weli ma tegin regionka Soomaalida, laakiin madaxweyne Mustaf intuu qabtay Soomaalida waxay dhahdaa qorax soo baxday sacab lagu baqari karo. Qofka tago regionka Soomaalida big development, anaga suuriga waa la socona success stories. Marka dowladaha haddii lala shaqeeyo, ama dowlad goboleedka ama dowladda sare, faa'iidada waa la helay. Annakana waxaan ku faannaa haddaanahay Soomaalida iyo hadda waddanka Kenya, markay regionka ay nabadgelyada sugnaato oo peace and stability la helo, hadda Soomaaliya waxaan rabnaa inay qayb ka noqoto suuqa weyn ee East Africa Community. Waa one step oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey oo badeecada East Africa Community markay isku marayso canshuur lama qaado faa'iido badan leedahay. Marka hadda waa big development inay Soomaaliya qayb ka noqoto the integration of East Africa Community as an economic block. Marka waad baadsantihiin, waadna soo dhaweyseen madaxweyne Deni. Maanta markaan soo baxaynay waxaan soo qaadanay Sheekh Maxamed Cusmaan mar inuu fadhiyo weyge. Sheekh Maxamed, adaa dhulka garane Puntland adaa naga taqaanaay. Maanta adigu hormar kabtanka waa dhammaan insha Allah. Marka odaygaasna waa muftiga annaga ee waddanka Kenya, dacwada ayuu noo wadaa. Waa nin oday caan ah. Waxaa nala socdaa Kabtan Maxamed oo Skywards Managing Director Chairman, iyo waxaa nala socdaan saddex xildhibaan oo weliba guddiga baarlamaanka oo u xilsaaran arrimaha defense iyo national security, Mheshimiwa Raso, wuxuu ka yimaada Moyale, Mheshimiwa Nelson waa Chairmanka Defense and Foreign Relations, iyo Major Bashir oo isagana Defense and Relation Committee. Marka guddi fiican maanta madaxweyne
we are happy and we are ready to work with your government and the regional government. Marka insha Allah soo dhawaada.